xisbiga muxaafadka ee kulmiya ayaa maanta xafiisyo kala duwan ka furtay degmada Qorlugud ee gobolka Buu-Hoodle, waxaana xafiisyadaasi si rasmi ah xadhig uga jiray gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga kulmiya Mudane Xasan Mataan iyo gudoomiyaha xisbiga kulmiya degmada Qorlugud Aadan Maxamed Yuusuf Aadan Raangis. Sidoo kale waxaa xaflada ka soo qayb galay maayirka degmada Qorlugud Maxamed Omar Faarax, gudoomiye ku xigeenka golaha deegaanka ee gobolka Buu-Hoodle, odayaal waxgarad iyo taageerayaasha xisbiga kulmiye degmada Qorlugud oo soo buuxdhaafiyay afaf kore ee xafiisyadaasi. Waxaana boqolaal ka tirsan taageerayaasha xisbiga kulmiye degmada Qorlugud ay halkaas ku soo bandhigeen cududooda taageero ee hoyaan xisbiga talada haya ee kulmiye. Sidoo kalena waxay ruxayeen calanka xisbiga kulmiye boorar waaweyn ay ku sugan yihiin amurashiixinta xisbiga kulmiye. Sidoo kale waxaa halkaasi wacdalala yaab leh ku soo bandhigay ururka la dagaalanka qabyaaladda ee loo soo gaabiyey ATO oo si weyn uga dhex muuqday dabaaldegan loogu dabaaldegayo xafiisyada cusub ee xisbiga kulmiye ka furtay degmadaasi. Waxaana ugu horreyn baalkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Qorlugud Maxamed Cumar Faarax Jarkunaban, gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer Mudane Xasan Mataan, gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee degmada Qorlugud Aadan Maxamed Yuusuf Aadan Raangis, gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer Jaamacjeel Cabdiqani Maadi oo ka mid ah guddida furinta xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer, odayaal waxgarad, haween iyo taageerayaasha xisbigaas ee degmada Qorlugud waxayna dhammaantood ba iska daba mareen taageerada bulshada degmada Qorlugud ay u heyso xisbiga muxaafadka ee kulmiye. Munaasabadeenan maanta waxay ku saabsan tahay xafiisyada xisbiga ee cusub ee lagu soo kordhiyey xadhigga jalista. Waxaan iftiiminayaa degmada Qorlugud marka hore waa la ogyahay degmo kale baydha maaha. Waxaan caddaynayaa oo maanta halka ka caddaynayaa anigoo gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee degmada Qorlugud in Qorlugud ay tahay gebi ahaanteed xisbiga kulmiye. Waxaanu taageersanahay xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu garwareenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu qiraynaa haddaan nahay degmada Qorlugud iyo xisbi xaakimka kulmiye gebi ahaanteed waxaan qiraynaa waxqabadka ballaaran ee xukuumadda Axmed Siilaanyo intii uu talada hayay. waxaanu ugu mahadnaqaynaa waxqabadka gaarka ah ee waxa kale aad iyo aad aan iyagana ugu mahadcelinayaa odayaasha waxgaradka magaalada Qorlugud, dhallinyarada, haweenka, kumaynu khasaaroobin halgankii aad gasheen iyo tacabkiinnii iyo dadaalkiinnii ayaa lagu helay dowladda kuumiye. Taana waxaynu guul iyo gobonnimo ayay samaysay iyo shaqo wanaagsan iyo horumar waddanka ka samaysay. Waxaan leeyahay waxqabad fara badan oo muuqda yaa degmada ka hirgalay, way caddahay waxaad siyaasi u ah beesha anigu waxaan ka mid ahay guddida fulinta xisbiga kulmiye gobolka Togdheer. xisbigii wadani maanta marxaladiisu waxay maraysaa nin daad qaaday xurmo cuskay. taasi waxay sababtay inuu ciidan iyo cudud mooday, dad xamar ku soo hungoobay, dad ku hungoobay inay xukuumadda Axmed Siilaanyo xisbiga kulmiye dumiyaan. ninka mustandaadka ah ee inoo saxan tegay oo Muuse Biixi Cabdi inoo soo xulay geeska Afrikaba kuma noola. soo Muuse Biixi ma dagaalno aad iyo aad baa umahadsantihiin. kofaro wafartaada amar baad xawuteen mar dambe mati xisbiyada fartaadaasa ay ku kala harayaane fartaada hubso qofarowba. xisbiyada qaar baa dadkii xamar ka yimi iska buuxiyeen meel uu ku socdaa ee garanayn jamhuuriyadda way inuu dhaafsan yahay waa malaynayaa. waxaa looga qofalo wafartaada hubso ciila isku celi. magaalada Qorlugud waa kulmiye, waa kulmiye, waa kulmiye. waxaan idiin sheegayaa haddii la sii seexdiyo, haddii la soo toosaba waa kulmiye. ogiin wayna siiyey inaan heerkaas soo gaadhno gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer Mudane Xasan Mataan. waa bartanaan taaganahay, bartanaan taaganahay waa maxay? waa kulmiye, waa xisbiga kulmiye. degmada Qorlugud wixii dhinka ilaahay baa kula waxamari waa kulmiye. mucaarad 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 waar mucaarad mihin. anigu sagaashashin baan ahay habar dadka daawanayo. waxaan nuudi ku leenahay haddaanu waxba qaban ahayn oo mucaarad weligiin ha noqonina, weligiin mucaarad khayr ba ma ilaahay lama rabo. taro waa ta ilaah, tufiro waa nabiyii, tabarina waa kulmiye ka naxow naftaba. Salabaan Cilmi Siciid, wararka fogaan aragga xorta Star TV.
degmada qornugud gobolka buu hoodle.